dulmigii iyo adabdaradii iyo kibirkii bay taageereen waxay ku sheegeen xasuuqa min bilow ilaa dhamaad maalinkii mashaqadan ay soo bilaabatay 2013kii baa la yiraahdaa ilaa yoomina hada wixii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo gudaha gobolka Sool ay waxay ku sheegeen shaqaaqo yar shaqaaqo markaa maxay noqonaysaa shaqaaqo waa laba gabdhood timaha isjiiday kuwani waa afar jeeblayaasha culimada wey waa qandaraaslayaal waxooday qaataan codka dawladda ku hadlaan mikrofoon musabbiixi uu ku soo hadlay buu ahaa iyaguna waa gudbiyeen marka muhiimaddu intaas wey laakiin xaq kamayna hadlin diinna kamayna hadlin islaamnimana umayna hadlin maxaa masalixna umayna hadlin niman maamulko maya waa siday u hadleen niman maamulkooda difaacanaya oo maxaa ku adeerkood face-ka kula jira ee ahaayeen maraskuuda qaadi kama culimada yaa maya isuma qaadin baan ugu culimada usuu baan ka hadlay anigu tarku kuwa mikrofoonka waa muuso hadlahay ahaayeen موسى ام باهل الاهل لا يعاود راسه حدا واته السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته كلنا وناكسن دا وديال كسدوادا برنامج كدب كهدل قيبتن وحين كو ايغينا بل حالدها لا خيرره مغالده لاسعانود intii magaalada dhibaatooyinka ay ka taagnay waxaa jiray baaqyo kala duwan oo ka soo baxay dad wax garadaha culimowdiin siyaasiyiin iyo waliba masuuliyiin oo ku aadanaa xaaladda magaalada Laascaanood dadka qaar ayaa iyagu siyaabo kala duwan uga hadlayay Soomaaliland maanta shir ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah culimada Soomaaliland ayaa waxa ay ka soo saareen war saxaafad xaaladda magaalada Laascaanood doon waxaan eegi doonaa bal war saxaafadkaasi culimada ay ugu hadleen xaaladda Laascaanood iyo waxyaabihii ay uga hadleen iyadoo uu jiro hadal ay culimadu ku baaqeen ama ay ku kaga hadleen xaaladda Laascaanood ama ay ku sheegeen oo hadal hayn badan dhaliyay arintaas ayaa neeg doona haddu ay baa wadro galada iyo gudahan jawiga iyo xaaladaha guud ee u gadaaban xaaladda magaalada Laascaanood oo maalin sideed u dagaal ka socda sida ismada ku sugan halkaasiba ay warbaahinta la wadaageen dhinacayn waxa fadhiya jaamac galad oo isagu isha ku arintaas isaga ayaa ka waydiin doona bal saxaafadku culimada iyo xaaladaha magaalada jaamac usudhow insha Allah wadow xaaladda Laascaanood waa la wada dirsan yahay maanta maalin sideed bay gashay ismada waxa waxay sheegeen in saddex maalmood kadib markii Soomaaliland xabeejinta ku dhawaaqday wili dagaal ay ku wadaan magaaladaasi waxaan horta eegaynaa marka hore war saxaafadeedka culimada Soomaaliland ka soo baxay xaaladda magaalada ku saabsan بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم ودهن بوبد الصوماليه ميل كاستي جون حلا السلام الله عليكم ربي هيدن امان سدو warka ka soo yeeray culimada Soomaaliland ee de war maartay hadda la baciisanayo ma ahayn ee culimaduna xaaladda Laascaanood kama ina hadlinay waxay u jawaabayeen culima kale oo iyaga oo iyaga la mida iyay u jawaabayeen mooyaane oo ka hadashay xaalada ha iyay u jawaabayeen kama ina ma aragtay to hadlin xaaladda Laascaanood markaa ay ka hadan maxay dhilaayeen yaa markii hore haday ka hadli lahaayeen kullayde wixii la qumanan bay dhihi lahaayeen laakiin hadda culimo maxaan ku yiraahdaa ay tola ayay la yiri oo maxaan wada mariyaha loo soo tuuray iyo weeyaan ma aha hadda culimo yacni sidii lagu yaqaan culimada u hadlay oo maxaan ku yiraahdaa ay jawaabtii yacni ama wixii umada Soomaaliyeed ay ka filaysay yacni ku hadlay ma laakiin faradii bay sameeyeen oo waxay radiinayeen wadaadadii dhawaan ka hadlay ee meelaha kala duwan jooga Soomaaliya ee siyaabaha kala duwan uga hadlay ee aad u naqdiyay waxa ka dhacay yaani magaalada Laascaanood tii bay jawaab ka bixiyeen mooyaane dhibaatada iyo mashaqada ka aloosan magaalada Laascaanood iyo xasuuqa bahalnimada ah ee lagu hayo shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood yaani marnaba kama ina hadlin horeyna kama ina hadlin haddana kama isa hadlin marka xaqiiqda laga hadlo waa sidaa maxay ku tilmaameen marka xaaladda Laascaanood xaaladda culimada waxay ku tilmaameen yacni horey uga hadashay oo ay u jawaabayeen yaa waxay ka hadleen dhibaatada meesha ka dhacday inay tahay dulmi iyo adabdarro jawaabta ma halka laga qaaday in culimada ay u jawaabeen ha sababtoo ah horey uga hadli lahaayeen waa ta horey iyo uga hadli lahaayeen hadday ka hadlayaan cidi afka ma haynin baan maxaan ku yiraahdaa ay dhiig muslim oo la daadiyana dhib ka weyn dunida guudkeeda kama dhaco hal qof ah oo muslim ah oo la dilo ayaa wuxuu ka maaragtay to xaq darro loo dilo haa oo wuxuu ka dhib badan yahay ka dulmi badan yahay adduunkan oo dhan adduunkan in la rogo ayaa ilaahay agtiisa uga fudud
إن قف مسلم ديك جيسا بغير حق الودابي علماء دو إيوغو تا أركا جيسا كهب دينو إدير سيني مسؤولين واساري مسؤولين دوازي العلماء ورثة الأنبياء صومة وات أوكي إنت يا وحي أي دوريين مركي وذا دي إيوغا ديك جوضاء oo ay culimada islaay yihiin oo muslimiina oo Soomaaliyeed ay ka hadlayaan dhahan war meesha waxa ka dhacay waa dulm guriyaha la duminayo masa aan maxaa ku leedahayto aruuraha la leenay ciroolaha la xasuuqayo magaalada dukum daakum laga dhigay maalin walba uu u rakiban yahay BMK iyo maxaa ku leedahayto in hawsarka iyo artilleryga Djibouti ay soo daabulayso magaalada leena dhacayo hal laga daayo markii leeyay waa dulm iyo markii leeyay umbay wadaadadu maxaa kaba gacanta ku soo qaateen laakiin waxa weeye waa cadahay yaani iyaga warkoodu wuu cad yahay halay marka reernimada iyo wadaadnimadu waxaan u maleeyay inay kala laba tahay in kasoo Soomaalida hore u tiri fiqitolki kama janato qofku haduu sheekh kasta yahay waa iska reer hebel hadda maalmo dhawayto umal iyo shibil waa lagu dhaganaa oo hal ahaa reer hebel baad maartay yad noqoteen wuxuu shaqool waa afiftay anu ogbuna dadaysi sheekh fariib aad baa loo yaa lagu dhaganaa hadana xaqqa oo aad sheegto qul il xaqqa walaw murrab yu nabi alayhi salatu wasalam wax kasta ha ka kharaaraade si kasta uu kharaar yahay kharaar kasta oo uu leeyahay xaqqa in lagu hadlo way wanaagsan tahay waadadan xaq kama hadlin dulmigi meesha ka jiray dulmi kale ku sii dareen seeben xaq dibaacadii ma xaq kama hadlin waxay qabteen xaalad in la qabo war saxaafadeedku waxay ku difaacayeen maamulka dhiigga cabka ah ee meesha fadhiya ee dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee abriyada ah daadinaya maalin walba madaficada u rakibaya ee aan jirin sabab uu ku banaysta dhiigga oo aan ka ahayn dulmi iyo adabdarro iyo kibir dulmigi iyo adabdarradi iyo kibirkii bay taageereen waxay ku sheegeen xasuuqa min bilow ilaa dhamaad maalinkii mashaqadan ay soo bilaabatay 2013kii baa la yiraahdaa ilaa yoomina hada wixii ka dhacay magaalada Laascaanood iyo gudaha gobolka Sool ayaa waxay ku sheegeen shaqaaqay yar shaqaaqo marka maxay noqonaysaa shaqaaqo waa laba gabdhood oo timaha isjiiday hayta meeshan shaqaaqada ka dhacday haddii aad maqasho waa laba qof oo timaha isjiiday oo kadibna lagu soo baxbaxay oo iyagii la kala celiyo kadibna ay kaba isku tuureen ama dhagax isku tuureen oo waxaas shaqaaqo la yiraahdaa laakiin meel dhiiggii qulqulayo meel maxaan ku dhahay dhakhaatiirtii la leenayo culimadii maxaan ku dhahay sheekh bidde 80 jir wuxuu ahaa la yaqaano oo caan oo la ogey masaajidka dhexdiisa lagu dilay Soomaali garab haday wanaag leeyihiin oo culimada Soomaaliyeed oo Islaam oo dhiiga dadka muslimka ee daadanaya ka baqanaya ama u dhibay ay yihiin oo Alla ka baqanaya ay yihiin maalinkaas ay ka hadli lahaayeen fardi bay uga hadli lahaayeen mid qaar way ka hadleen qaar baa ka hadlay culimadu isma saara waxaan sheegayaa kuwa maanta culimo badan baa ka hadashay oo xaq cadaysay oo burca ka hadashay oo meelo kale ka hadashay Soomaali garab kuwan hargeysa joogay laakiin waxay qaataan mushaar bay qaataan iyo waa qandaraas la yaal wey ma aha culimo ma laakiin waa qandaraas la yaal haddii ay jiraan shakhsiyaad dawladda ku xiran la iskuma wada qabo in badan de kuwaas ah halaynaya mid laha madaxweynuhu waa adeerkay Soomaa maalmo dhawid maare sawir madaxweynaha ina adeerkay buu ahaa haa sawir madaxweynaha ina adeerkay buu ahaa sawir madaxweynaha ina adeerkay wey hadhow markuu ka tagana madaxweynuhu waa adeerkay buu ahaanaya kaasi markay uu diin u sheegaya madaxweynuhu hadduu adeerkay maxaad nooga sheegi diinta iyo way kala yihiin adeernimadu adeerka waa inaad qabataa adeerka waa inaad qaban kartaa maxaa adeerku yahay haddaadan qaban karin waxa weeye qofka muslimka ah laba goorba qabashu kugu leeyahay haddii uu gardaran yahay inaad qaban karto haddii laga gardaran yahayna inaad u heeliso oo dulmiga lagu hayo aad ka qabato waa laba qabasho Soomaa markaad qaraabatiin sida ninkaasi uu sheegay qaraabanimada waxaa la rabaa inay kuugu darto mid saddexaad isagu wuxuu yiri xaqul ra'iis iyo xaqul qaraabo igu leeyahay buu yiri moogta xaqul kufina waa inaad ku darto oo reebta marka xaqul islaam iyo islaamka aad ka qabato ilaa waa mujrimka daalimka ah ee micyaha dheer dheer leh ee dhiiggii cabkay maalin walba dhiigga shacabka Soomaaliyeed ku qadaynaya ku qareecanaya waa aad ka qaban kartaa waad laakiin dhiigga waa ku taageerayaa
ظلمك هو كنت هاجيريا متي علماء واحد كوكا بانيسا دينتي وكوكا بانيسا علماء السوق باتشي موت كوي مانت سوي ستاغي ماشا وعلماء السوق لما انتو هذا كان سرق مقرح من الجامعة مايا ايه قاشي مايا حق حديك فيري وذا دلع اي ردين ايان سيدو اغيني اوه الديان بأي حي سماذا قرأ نبكن ماشا كدا عينا مايا نبكن ما ايه كاذي مايا نبكن ماشا كدا عينا انو سيدو يهي اوغاح الله بحب دهام ومدى حسوق بالاوها يا نبكا هالقد دايو ووح انو شلي دي دينين ما انت عرورت يهويوين كالالاين ايو لكن والكفر حسيهن دي قاس ويكون قناع سنيه يصير يروح أسرام بمارتي يكون تاجر سنيه الموسى صارتوه الدنيا بقى وشوابين مويانة يمكن كمان حفلين وعلماء أصول مرك ما جاء علماء ذا نويتهم يو حب شيء يعني مرك وكده يسني حلقة يكسر بيجن تباق علماء ذا سو ما هن حلقة علماء ذا كروي يذكر بقى كهذا ين هذا ما يجا سجارة هي أتابني سي ما حكل في أوكيني إن شيخ توجا كسمايو يا نيروبي يا مقدشو يا جروي يا قال كعيو يا جيججا إنه كهذلو كدي مركي لب براد أي سعته هوش علماء أي وين علماء كهذاش وأي وين علماء محامك ولا هذا توحن ردسة علماء اسمه ما شرط علماء بضم باغ يا كر يا ك يا يا كريبان لكن كوي ما أنت كهذلو يعني كوي ما أنت علماء أصوبة هاي دي غاسي كو مارت يربان مارت انو سي داتو قريها انو سو قاتان وخبا كوما يو قريه لو اردهو صف غور كوجا سسيل لو لوو تيمامي كرا علماء ما انت هذا شيء ديق هلا جوجيه تعسيد دريسي ما لو ما باحناي ما انت الا يراهو كو فرحسن يي ما وي كو فرحسن يي ما وي كو قنعسن يي هن وليبا صابط هوراي ما خا يغا markii umal ka hadlay ee shibla hadlay maxay uga hadlay may dhahan isaga noo hadlay kaali waxay ku dhibsadeen sheegan fiir waa culimaa culimaa warathatul anbiya abu nabi kaleey salatu wasallam waa kuwa ka dambeeyay yani maxaan ku ilaahdaayto yani dhaxlayay nabinimada oo dacwadii wadaya oo booskii culimada ku jiray booskii anbiyaada ku jiray oo la rabo in ay ummadan xaq ku hoggaamiyaan baadilkana ka reeban وردي با قف بني آدم أو مسلم أو لا داليو نبكي وين مجد شدك وين مجد الله سبحانه وتعالى أنا أنت صقرب أبلن قاضي محاكوا لحظة النار تجهنم لها وما يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما وما يقتل مؤمنا وما تبغان لمده هل قف أو مؤمن قف كدلا لي؟ سورة الآية دي كلام حياة قف ك يعني دلا قف بغير حق وحلم ذيها فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا إيه يعني علماء الدين تي ويجرنا يعني لكن واحد ماشي كسر على كوكان عسين سيء وقنا كرام واحد وقنا عكران waxa ay horena ugaga aamusnaayeen maantana markii ay wadaadadu hadleen ay ugu jawaabayaan ayaa ya ku muujinaysa in ay ku qanacsanaayeen oo ku faraxsanaayeen raali ka ahaayeen maraskuu qaalay kan culimada yaa ma isma qaalin baan ugu culimada suuban ka hadlay anigu taqo ku mikrofoonka waa muuse hadla haye ahaayeen muuse umba ila la caawada raaso xidhan waa ta marka qandaraas la yaal wadaad lagu ma sheego waa qandaraas la yaal qandaraas la yaal maxay tahay marka talada iyaga lagu gudbiyay culimada ayaga talada lagu gudboosay uga aamuseen inay uga aamusan way ahad laakiin hadda waxay noo sheegeen inay dibkan iyagu qayb ka yihiin ay hoggaamin u yihiin ay hor socdaan oo maxaan ku yiraahdaa wax allaah iyo wixii xagga diinta ka soo gala ay iyagu difaac u yihiin Muuse dagaalkii wada Soomaaha ayaguna xagga diinta wixii ka soo galay maaragtay iyo difaac uga yihiin laakiin niman diin Islaam iyo maxaan ku yiraahdaa ummad Islaam kala qaboojinteed iyo kala reebideed u soo kacay iyo ka hortagida fidno iyo dhibaato meeshan yaani ka dhacaysa iyo dejinta xaalad dhig muslim uu ku daadanayo niman soo istaagey maaha maalinkii toddobaadkii labaad buu galay dagaalka foolka foolka lixda bishii maxaan ku yiraahdaayto in waxaan 4-28 bishii in December yaa mashaqadu ka bilaabatay laascaano 4 bishii in maxaan ku yiraahdaayto January maalinkii laga baxsaday bay ahayd maleeshiyada muusa beexi ee ay ku dileen maxaan ku yiraahdaa 20ka
dadku ay ku dhinteen kadib markay dhinteen waxaas oo dhan oo socda duqeynta maalintii 8aad gashay ee magaalada Lascano subax walba loo rakibay BM-ka iyo sawaariixda laga keenay maxaa ku jira meesha leeyahay Djibouti way indhaha ka dhowrayaan waxay kala socdaan shaashadaha waat shaashadaha ay kala socdaan kuwi ka hadlay way mahadsan yihiin laakiin kuwan ka hadlayo waa culimaa usuu ah qandaraas la yaasha ah ee maxaa ku jira cid walba waxa lay moogtay afar jeeb la weeleeyay jamaa ma santa afar jeeb la yaashu way odayaasha dhaqanka afar jeeb la ku jiray siyaasiyiinta waxa ku jiray afar jeeb culimada afar jeeb la ku jiray ganacsatada waxa ku jiray iyaguna kuwa noocaas afar jeeb la yaala kuwani waa afar jeeb la yaasha culimada waa qandaraas la yaal waxooda qaataan codka dawladda ku hadlaan mikrofoon musabbihi uu ku soo hadlay buu ahaa iyaguna waa gudbiyeen marka muhiimadu intaas weey laakiin xaq kamayna hadlin diinna kamayna hadlin islaanimana umayna hadlin maxaa masalixna umayna hadlin niman maamulko maya wasaday u hadleen niman maamulkooda difaacanaya oo maxaa ku jira adeerkood Facebook kula jira ee ahaayeen laakiin diintii ku gabanaya oo waa tahay marka la fiiriyo xaaladda lascanada iyo waxa ka jira ee madaxweyn kara Soomaalida waxa ka raatay inay kala dhax gasho Djibouti baa askare sawaariixda Djibouti baa le saraakiisha rideysa ee duqeynta wadaahi waa Djiboutiyan Soomaalan garan dawladdi Soomaaliya indhaha ka dhowreysa in balanku wuxuu ahaa ay ku heshiyeen Muuse Biixi iyo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle in lagu soo afjaro maalmo gudahood 3 maalmo in lagu soo afjaro oo say macna Lascano wada hadal maya lascano xog lagu wax wada hadal ma jiro madaxweynaha Soomaaliya qabayn la saaray madaxweynaha Soomaaliya qaban ku iri oo yaani laga dhaadhiciyay oo ku qanacsanaa oo yiri Soomaaha 3 bari buu qabsaday Muuse 3 bari Soomaaha yaa soo loodhan ku qabsanaysa ha 5 ban kugu waxaan 7 kugu dareen doon suugin madaxweynuhu la wayna dhibaysa qof baa afiri luqadaha lagu hadlaa fara badan waxana inaha siyaasa baa leeyahay siyaasada mar afka laga hadlaa marna meel kale laga hadlaa hay soo marka inaga afka laga la hadlahayo waxa leeyno sheegay iyo waxa kale ee la aaminsan yahay in siyaasada Soomaalida waxay u taqaanaa af iyo ur iskhilaafsan saagara waa yaani calaamada awl munaafiqiin wi calaamada koobaad ee qofka munaafiqa ah lagu garto wi waa macnaheeda wax siyaasiga Soomaaliga ana shaqadiisa waa in urkana uu wax ku jiro oo maxaa ku yahay dibdib u hadlayo afkan markuu inaga ina la hadlayo oo si fiican loo hadlay walaalayaal dibku sidan maaha haawshu sidan weeye waxaynu nahay kan babababa bas markay sa kaamarada looga damiyana telefoonka uu rigta qabsanaya waan hadlay intaana soo gelinin meesha la soo gelinin maxaa weey shaqadiina qabsada kadibna xagga markay hawdu ka bilaabato madaxweynaha Soomaaliya ka sii hadlay baa lagu dhihay oo haawshan ka hadlay oo kaasa halkaas ka taagan yahay yani waxaan waa siyaasadu oo laba carab laynta siyaasada taqaana meeshan dadka reer Lascano waa loo heshiiyey balkan diin kale ee Soomaaliga xaliwaagii hore qoraftan Muuse lahayn ku dadan oo wuxuu iska habaaleeyay cad baruur oo iska socdo oo cagaalaha socda shimbira maalinka u tashado dambe u tashado waxa yiraahdeen maanta markuu godka ka soo baxo aan la kala yaacno mid walaalba in yar uu gooso ee horinta hore ama didmada hore ama la kala tagaysa Soomaa hayba la yiri oo waa la sugay oo mid baa xogtu kana waxa uu niyahow een waa lagu tashaday maanta godka ha ka soo baxay oo maxaa la igu tashaday shimbira ku tashaday geedka dhaysay saaran yihiin marka soo baxdo waxay rabaan inay kula kala ordaan oo meesha la igu tashanayso Ilaahay ma joogin buu soo baxay saastu uu soo baxay oo naagii inay hal mar ah iyo ku dageen demiyo ba qad umba kasiisay qolof uu Ilaahay ku daday qaar ba afku ku maroray oo wariyay waxa uu qadhi ay kasiiyeen meesha loogu tashanayo ee shirqoolka loogu dhigayo reelaas caano Ilaahay waa joogay waana ogyahay wax walba oo waxaan ku ilaahay to alle waa ka og waxa quluubta ku jira iyo qalbiyada qofka bani aadamka ee ay qarinayaan ee wax banaanka yaalaba Soomaal garan waxa kale oo ku kala soo nahay reelaas caano inaan cidina koobshaha ka cabeynin
أو حبل جدات سنين أو أيهين نمكي أوبا بعد جاي إنجليز يا فرنسيس يا حبشي أي ولا ببرقة كله صدي إن أيهين كوي كو عام بحاي أوركي جو بني مدون تاريخ العالم كأجوري ديار دلوقت دقيق إن أيهين إن أيهين كوي كات كذي سان عدالة ياشي مارتي إنجليز يا فرنسيس يا تليانيكا يا حبشي دي جرب كستيني سي إن أوركي كي إن كات كذي أدراوي شد لشي سي إن ميشة شوبتو إن أنا مرنا بقادنا إن قورسي إيهانيسي إيه محن كل هذا تو إن كوه دليو أيسي دلي ستمرنا بإنيس قادنين وحن كلوا كوك كلا صونا هاي نصر يا إيه بإنه سود دقدقة يو الله سبحانه وتعالى حق يا بعض الكوك كلا صار الدونه أو كوا مارتاي سكودية إن يجا أو كوا هاللي يا ما جي علماء وقال عيبين دونه وفيد دونه عورة ضوضة أو حمانة أو مادة كل الاحتلال بناك أي إيمان دونته إيه وحن كلوا كوك كلا صونا هاي إن جوش أي سود دقدقة دونته سمعت كلام، أكو دول ميجا ودار دول ميجا وقال إيه كعلين دونه، وقال إيه موسى بأي نقطة دونه كوا ماشى حن كدم بيا، شعب كنا وقال وجهيلين دونه، صابتوا آه، تاريخ هذا أنا وح كبرني مجد باته، موسى ود هن موسى في حبلي جري، ما هو قال أنا لفت عيس قبته، حبلي جري ودمي الناس يا سيد بلي جري، يعني ماشى صدقني دور سنة كهر أي شوقين بيقولي شوقين بكله موت. ألا إله موسى تا موسى ما أنت كسفيسين دمين سياسة ده هداد مغشو وموسى يا محمد كاهن يا كوا لمد كا إيه حكومة ذي هي كل الدولة إيه سومالي إيه سومري اللي سو شقي إيه سو تشب هذي إيه نب إيه شدو إيه نبات أوردن سومري إيه شقي إيه دول مكدة قال لما يين إيه ما أنت ربطت كي سومالي دول مكشر إيه واي كدة قال لما مثل ما إحنا كوهيان دمين السياسات كواسا وحكسي دران كو الدين تشيغان ايا اي حدنا الدولم ايا كو قرب تاغان اي وداد دا سوماليات اي علماء دا سوماليات اي نبكا كهذا شاك كدام قضي اي رديان عمامدها اسوقات محان لايه هاي الهي حقا هاي دنتسو اهد المواسيح جامع داو ديال هم كاسا يام كسو قبا قبيننا قضب كان تاني وكولان دنبه وحان اذين كغتغينا امان يكون افين السياسيو نبت